بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وحن سو قارني أما إنو قدن بيي حديثك تضبي الله وطانات رسول صلى الله عليه وسلم وكغه ليي ددك أهل الجنة يتهل مامها إليهن قار كميدا يوكو أهل النار كأه يتهل مامها لغو قال نار قار كميدا حديث كاسا إنو قدن بيي أيام فيليا. الحديث الثامن والعشرون كاميا نقرن حديث كستيد يلا واتنات هاي طيب انت اينا حديث كا اينا قلن حنش على اينا رين شالي انكسو هذا اللي ها اينا وحيرا سحيتان كذا اينا ديب اينا اقول نقضه markii aan ka soo hadlaynay xadiidka 23aad oo rasuulku sallallahu alayhi wa sallam todoba shay oo in amray in la sameeyo todoba kala oo inaga reebay waxyaabaha uu inaga reebay rasuulku sallallahu alayhi wa sallam ee todobada ahaa waxay isugu jireen dahabka iyo noocyada inta kale oo xariirta qaybaheeda kala duwan ah. marka dahabka iyo fidada raggu yani dahabka inay xidhaan waa kaxaaraan, laakiin dumarka waa xalaal. isticmaalka intiisa kale dahabku waa ka duwan yahay oo weelal iyo lagama dhigan karo isaga iyo fidada toona weelashoodana wax laguma cuni karo, waxna laguma cabi karo. xirashada oo keliya baa dumarka loo fasaxay oo loo banay. isticmaalka intiisa kale laakiin lama ogola. wixii intaa ka soo haray oo xariirta ah oo ama diibaajka ama sunduska ama qaybaha kala duwan ee shalay ka soo hadalay, markii waxaynu ku tawjiihinay in xariirta xirashada mooyaane isticmaalka kale ama barkin ama furaash ama gogol in aan ragga iyo dumarkaba loo ogolayn, yani raggu awalba xaaraan bay ka ahayd, dumarkuna inaanay ku jirin. masalada bacdu ahlilcilmi oo qaba way jiraan sida aimada shaaficiyada qaarkood, laakiin markaan dib ugu noqday masaladaasi waa laga xoog badan yahay. waxay jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan xariirta isticmaalkeeda qaybihiisa kala duwan iyo xirashadiisaba haweenkeeda u banaanta. marka iyadoo hadday ku seexanayso barkin ka dhiganayso, hadday furaash xariira samaysanayso, ku seexadkiisa iyo isticmaalaadkiisa iyo xirashadiisaba waa loo ogol yahay, dumarka waa loo ogol yahay. saasay culimmadu ayay u badan yihiin walow qowlka hore ee sheegnay ama qaba ay jiraan oo dahabka uga qiyaas qaadanaya. marka sida raajixa ee xoogga badan isticmaalka qaybihiisa kale oo dhan dumarka waa loo ogol yahay, xirashada keliya maaha. الحديث الثامن والعشرون وإبرار المقسم مركز دموان أخرانه وحاويان وإبرار المقسم قفك نارتي إن لا بار إنما سمعيو وحي أو كون نارتي لا سمعيو مثلا قف باك كون ناري وكون والله ما أنت إنا ماشا إراعيسا والله إنا ما أنت وحا عونا ساسو قال وحي مركا آن قفك أودي سنة منكرنا آن هينو وسن إله الدنبي كيقلينين قفك ولالكا إها نارتي kalsooni uu kugu qabo ayuu u dhaartay wixii uu ku dhaartay u fuli oo uu baarinaba sabab dhaartiisii inay u socon weydahay sabab ha ugu noqon.
الحديث 28 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم انظروا إلى من أسفل منكم ولا تنظروا إلى من هو فوقكم فهو أجدر ألا تزدروا نعمة الله عليكم. عليه الرسول صلى الله عليه وسلم إسقوا دتك مسلمين تالله الله يتوجيهن يا انظروا فيريا إلى من قف حقي إيقا فيريا أسفل منكم إذنك هوسايا قفك نولش مركي لفيريا قيبه الدنيا ويقا الدون قفك إذنك هوسايا فيريا بمعنى عافماتك مركا فيرينا يساي وحاد اسكو قياس تاود اسكو چانگو يسادتك كها عافماتك هوسايا iyo sida aad u xudheertay ceeshka iyo nolosha sidoo kale. Marka aad arag qofka mar walba adduunyada si uusan ruuxu xasad ugu dhicin, si uusan ruuxu iimaanle ugu dhicin, si Ilaahay Jalla wacalaa inta uu kuugu nicmeeyey iyo khayrka uu ku siiyey aadan u garan waayeen oodan uga hanqaltaagin, mar walba waxaad isku leebalgareysaa oad isku fiirisaa dadka xagga nolosha iyo duruufaha qaybahooda kala duwan dadka kaa hooseeya isku fiiri. Walaa tanduruu ha fiirinina ilaa man cid xaggeed ha eegina fowqakum idinka sarreeya. Cidda wax ku dheer ee nolosha wax ku dheer, muuqaalka wax ku dheeraan karta, macnaha wax ku dheeraan karta, caafimaadka wax ku dheer, ceeshka wax ku dheer, caruurta wax ku dheer, cilmiga wax ku dheer, weliba maadiga iyo wixii la xidhiidha dadkaas wixidan dheer kor ha u fiirinina. Maxay tahay faa'iidada ku jirta? Fahwa arrinka isaga oo inaad kuwa idinka hooseeya aada isku qiyaastaan ee kuwa wixidan dheer aydan fiirinin ayaa ajdaru ayaa ku xaqnimo badan oo ku habboon oo mudan inuu keeno allaa tasdaruu inaydan xaqirin oydan dhayalsanin oydan fududaysanin nicmatallaahi ilaahay nicmadiisa calaykum dushiina idiin nicmeeyey. Nicmada ilaahay kuu galay inaad garato oo weliba nicmo weyn oo shukri kaaga baahan inay tahay inaad garato ayay arinta iyada ihi keenaysaa. Haddaad caafimaad darra ka sheeganayso, inbaa adiga aad kaaga daran. Hadduu socodku ku dhibayo, inbaaban socon karin oo weligeed uu furaashyadaa dul taal oon dhaqaaqi karin. Hadday meeli ku xanuunaysa, inunbaa kaa daran. Yacnii xaalad kasta oo duruuf nololeed aad ka sheegan karto ama inaad wax kaa dhiman yihiin ama dadku dheer yihiin aad fiirin karto ama aad istuusi karto, inun baa jirta kaa nugul oo kaa hooseysa oo kaa duruufo badan. Kuwa markaad aragta marka Ilaah baad ugu mahadnaqaysaa oad ugu xamdinaysaa subxaanahu watacaala. Waxay ka qayb qaadanaysaa inaad ictiraafto fadliga iyo naxariista iyo nicmada adiga Ilaahay kuugu deeqay ee aanay dadkan kale aanay haysanin. Qisooyin baa kulley dadku wax badan baa la sheegsheegaa. Ruux walbaba waa laga yaabaa 2, 3, 4 ilaa dhowr qiso oo arrimahaasoo kale ku saabsan inuu arko. Say isugu hagaagtay ma garanayo, sida laysula doontayna ma garanayo, laakiin waa qiso la sheego. Yaa, waa qiso la sheego. Waxaa la yidhi laba ruux oo labaduba xanuunsanaayeen oo u shalal ku dhacay. Xubnuhu uma shaqeeyaan, luguhu uma shaqeeyaan, gacmuhu uma shaqeeyaan. Yacnii waxay keliya isdheer yihiin, qofna wuu hadli karaa oo hadalkan weli ka xidhmin, midna hadalkaa ka xidhan, midna hadalkaa ka xidhan. Marka labadii waxaa la sheegaa kii hadalku uu ka xidhnaa ayaa waxaa la arkay baa isagoo ilinta uun ka qubanayso ilini ka socoto.
ninkan shoo waxba cunaya waxaana ma sheegan karo. Waxba cunaya waxaana ma sheegan karo. Marka ninkii kale ee hadli karay ayaa malaha shoo hawshii ka hawlgalay iyo sidii ahayd kulli qisada ma wada xasuustay. Waxaan ujeedaa kale waxay ahayd ninkii baa la wareystay baa layidhi hadli karay. Marka wuxuu yidhi baa layidhi maalinta intii ka horreysay ismaanan lahayn buu yidhi nicme iyo waxbaad haysataa aana dadka la haysan isma lahayn wixii maalintaa ka horreeyay. Anigu waan hadli karaa aan fadhigii iyo wixii kaloo dhan haygu adkaada laakiin qof hadlan karo oo wuxuu rabo sheegan karaa. Laakiin waxaan arkay nin duruuf iyo dani ay haysoo wax cunayaan oo xanuun ilinta uga socota aana sheegan karin. Yacni ma socon karaa kan kale laftiisu leh nicmo weyn baa la ii galay leh u dheeryaho kale ma jiro. Laakiin wuxuu dareemay hadalka uu hadlan kara inay tahay nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga siiyey oo kan la xaalka inta kale ah uu ka qatanay. Marka dadka kaa duruuf badan markaad isku qiimeyso waxaa kuu soo baxaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinku kuu galay, waana ku shukrinaysaa, shukri baa ka dhalanhaya. Isla markaa waxaa kalood ka nabadgelaysaa iimaan iyo xasad baad ka nabadgelaysaa. Qofkuna Ilaahay jalla wacalaa wixii uu qismi iyo qayb ugu soo hagaajiyay inuu ku raalli noqdo, wuxuu ku gaadhaa darajo la yidhaahdo inuu dadka qofka ugu qanisaq noqdo. Xadiidkii kale Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, warda bimaa qasama allahu lak takun aqna annaas, waxaad ku raalli noqotaa waxa Ilaahay qayb adiga kuugu soo hagaagay oo rabbi kuu qoondeeyey, arrinta iyadaa ku raalli noqo oo ku qanac. Waxaad noqonaysaa qofka dadka ugu qanisan, sababtoo nicmo waxaad haysataa zaman iyo makaantoon aan ku xidhnayn oo ah qalbigaaga ku qanacsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qaybigu soo gaajiyey ba raalli ku ah. Unduruu fiiriya oo eega ilaa man asfala minkum, qofka idinka hooseeya idinka duruuf liita eega, waa markii xag adduunka laga hadlayo. Walaa tanduruu ha fiirinina ilaa man huwa fawqakum, qofka wax idin dheer ha eegina oo kor isaga hu hanqaltaagina. Fahuwa arrinka isaga ahoo kuwan inaad iska ilaalisaan kuwa idinka duruuf iyo dan adagna aada isku qiimeysaan ood eegtaan, ayaa ajdaruu awla ku ah allaa tasdaruu inaydan xaqirin nicmatallaahi ilaahi nicmooyinkiisa calaykum dushiina uu idiin nicmeeyey oo aad markaa ilaahay ugu shukridaan subxaanahu watacaala. Rawaahu albukhaari wa muslim. Taa waa marka xaaladda adduunka wey. Xag aakhar, camalul aakhira markay noqoto, qofka wax ku dheer baa lagu daydaa. Qofka kaa salaada badan baa lagu daydaa. Qofka kaa sadaqa badan baa lagu daydaa. Qofka diintii iyo dadaalkii kale ee aakhara bixinaya lagu daydaa. Wixii adduunyada ku saabsan baa dadka kaa duruuf iyo danyar ayaa lagu laisku qiyaasaa, laakiin aakhara wixii ku saabsan iyada tartan baa qur-aanku ina faray wasaaricuu iyo wasaabiquu. Taasna macnaheedu waxa weeye qofba qofka kale inuu isku dayo inuu uga dheereeyo xagga camalka aakhara uga degdego. Marka camalul aakhira markay noqoto, wadaadka cajiisan ee cagajiidka kaaha isku qiimeynin, kaasa isku qiimeynin ruuxa kaa cibaadada iyo dadaalka badan kaa inaad la tartanto ood gaadho oo kaasa lagaa doonaya. الحديث التاسع والعشرون عن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم مر وحو الرسول صوم مري بقبرين لبا قبر بو صوم مري لبا قبر أو يعذباني تدك كتشر العذاب سوى مركو مديني من الرسول صلى الله عليه وسلم حافظه أنصار دقانايين mid ka mid a isagoo dhex maraya ayuu labadan qabri soo maray. Markaasaa Rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa la maqashiiyey, waxaa dhulka hoostiisa ka socda ayaa la maqashiiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaanay Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay awoodda uu siiyey wixii kor ka socda oo samaawaadka ka socdana isagoo dhulka jooga la maqashiin jiray.
waxa dhulka hoostiisa ka dhacahayana waa la maqashiin jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la maqashiiyey laba qof oo qabri ku jira oo qabrigooda qabriga gudihiisa lagu cadaabay, ilaahay naga badbaadiyey. فقال وحير الرسول صلى الله عليه وسلم إنهما لبض الروح قبريا كتشرا ليعذبان ولا عذاب هيا وهنتو دئي قيل ضوضا أيان مقلا وما يعذبان لو من عذاب يو في كبير شيء أي شيء وينا أو أي عليس كؤها كتغيستي سونا لو ما عذاب صح ودنبي وين دنبغا لغو متي عذاب القبرغا لكن اسك دين تيسو معوس لين دنبي اي علوستاي او ان لغتيكي كرين او ما اهين ويكتيكي كرين او اسهلنا لكن وي فوضي سادين مركا فوضي سادين آخر دو ديبا كفسادي واكرا اي خسارين وما يعذبان لو من عذاب يو في كبيرين شيء أي شيء وين كتجستيس أي وين يدو يعصلين لو ما عذابي أم هيك لهاي أما أحدهما لبد الروح العذاب يمد كود فكان وحوها لا يستتر كان إسكها جاتين كان إسك إلى لين من البول كاذذا نجاسة كاذذا أه كوان اسكا إلالين أيو أها أما تيسها النقطة أما توكالها النقطة قفك آن كادد اسكا إلالين بوها روايات قاركو تيسا أي كو حديد يانو لا يستنزه من بوله محلو شايدكو وحاوي نجاسة كادد أما تيسها النقطة أما تدد كالأ قف اسكا إلالي ما نو أهين إساقو مركا أو سامين هايو inay ku soo duldoosho maanu iska ilaalin jirin sidoo kale iyadoon ka dhamaanin nawa iska kici jiray taa marka waxa ka dhalan jiray inuu noqdo qof mar walbaba salaadiisu aysan sax ahayn sababtoo ah waa qof multalabis bin najasa idan kaadida ayuusan qofka iska ilaalin jirin waa mas'ala marka u baahan inay dadku ku baraarugaan خاصة مساجد مسقولة هذا أكل مربا عرور بالغيها بإن إذن لا استعمال مركا عرورتو مركا استعمالا دا يوغ مكلفين ما هو إلما يروي ومرفوع القلم ولو أي تاين آدوغ العلي أو اللبرا أي تاين لكن مع ذلك إصغوا مكلف ما مركا مسقولة مركا لا استعماليو إن آدوغ في تشيقنادو آد لا يستغى إلاليو باشان عقوبة هذا وي وي بدانتاي عقوبة هذا وخطر وي كاسي مركا انتا سوكو نار قالي واما الاخر متكا قالي ايسن العذاب يو فكان وحوها يمشي كي صعدا بالنميمة اسكو دردر قف نمام ابوهايو ورقا يدد انتو ورقا قادا أيو ضدك ورك أكل جينشري على وجه الإفساد سيو السوق الدرا أو السوق الأفتا أو مدى حي السوق قد يضدك كانوا ورك قادا كاس وقيا كاكل وكاقادا كاكل وكسي تابتا وكاسا مركا كان يمشي بالنميم اسكو الدردر بلس عنشري وبرغي هراد مركي وحل اسكو الدرا هيا سيكالا وحل اسكو قارسي مجرين للغين شريوي ما قرأت بريغاس يبقى كتب يكتب بنايت بور جود بنت وفي وقت يبقى قادر إنه اللغاية حقا كتقا هول هذا و وما ما طرف سكنس وي حن ولي بي اسكو در حن قرأ سيدة صاروخية دي مدافع دا الدونك شنطة قارة دا اسوقين هالمر ما قرأت إذن بهاشي وي كسي تارتاي بهاد وحكستو لبه چيري چيري دا وسي بقل چي marka qofkan dadku kala dila afraadu kala dila oo qoysasku kala dila oo qabaaishu kala dila oo qoomiyadku kala dila oo qaramadu wax u reebana male isku dirdirka marka namaamnimada
إيادنا وكبيرة من الكبائر قفقنا قدك لغو عذابا إنتان آخرة بلا قارن قدك آخا قدك وقلي دونه أيو كو عذاب مضنية مركوا الدقنين علوس أو مجتمع اللوديقيو مجتمع اللوديقيو واللوديقيو عذر كا ضدك كالدي للروح أبور وصنطها يبكتيريا دا يفيروس كا روح فافنها يو وحاد أغاتا مالين دا قدك لغو لغو أدنا ور علوس باكويا لغو كسوكو يوي صدتك مادن فسادنين أدنا هالكا قدك يركا لسكو عذاب رواه البخاري ومسلم. الحديث 30 عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة شنذا مقلا نمام قفك وحسكت دردرة ضدك قفك ضدك اسكت دردرة اي ورك اكلا قاد قفك سي شنذا إله مقلا إن قد كل عذابنا الدواكا ينسو مريني وفي رواية قطات يعني نمام يا قطات واسكم مضو لبضو بواقفك نميميها سمالي ذو حديث نميمية ونارقال هذا النوع عاسو كليل هانشر نميمية ونارقال وارنت دواء بحديث كم وأهل النار ويقفك تدك اسكم درترة مجتمع فسادية رواه البخاري ومسلم. الحديث 31 حديث كوي صدنات عن عبادة بن الصامت رضي الله عنه قال وحيولي بايعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي بان بلان لك الله وان لم بايعوني هشيزي عقد بان لك الله محانك لك الله على السمع مقل إن وحأ الرسول صلى الله عليه وسلم أورنا أمره مادام هوغانك امده او يهي وخي اون امرو انان مقلو وان كقنا عنا ان قادنا اي وطاعه انان هوغان سنو وخي نلا امري او نلا فر انان سمينو انان او هوغان سنو او مخالفه امر ديدو ان اسكا الىلنو في العسر حلغا عليسكا اي واليسر حلقة فضيت كبا وقتها أي أوامرتها أي نقوع علوستها أي وقتها أي سهلنتها مدول والمنشط يعني أمركو وحال إسفار هدو وحوين وعلوسو يهي أي هدو وحير أو فضود يهي انتبا إنان وهو كاسل والمنشط مركا أي نفتو أي نشاط سنتها هي فرفرعونتها هي وحال إصفري أي أسهلنتها هي فولنتها إيه والمكرهي مركا أي كراهية دي عليسكا أي كوتها هدو دونيانو بشيغو شيغوينو عليسيانو نقنن لكن وقتك اللي ويري السماء إيه أديغو عجيسن أما أديغو دالن أما أديغو يسي وحكايهين لبضب يعني مرة دي هوغانكا مسلمين تا او امر او صابحيو شيغاس مرة دي او سن منكر اهين اي وح شرعي وديدي هدانو اهين ان شيغا لو هوغان سمو او لفوليو هدي عليس او كوغيهي بات سمين كرتا لكن حوغا عليس يدبو كوغيهي اي هدي هدي اي نفتو اي أي فرفرعوني أدريميسو أو أي كو سهلنتهي أمر كان لبعيه سيديس أمر أوين الدوية دو أمر فدوديهي إن رنتا إيادة اللوهو قاسمو وعلى أثارة لقار نقش هدي تمادنا إنان تسمعيكي إيا طاعاتي إنان كسوغنانو علينا أنغا دوشا إيادة لنا وحي إدادك نكد إحييي أي داد لقار نقضان ماشو دولد وأرن عام فرصة لها إيا وحل أي دولد أي هيليسو دادكا وإسمن يهين ويكان حيا وحي مركا قود إيا هانتيدي قود إيا فرصة ديه قود أمدا كان حيا حتى هدي أي داد لقار نقضان وأنسي عدالة دادكي لا وضا سينين
oo in si gooni ahu loo siiyo taa lafteeda inaanu ku sabirno oo aysan ka dhalanin in amar diide iyo dowladdii barnaamijkeeda wixii nala faray inaanan samaynin taana inaan iska ilaalin. Marka atharada waxay ka soo horjeedaa iithaarka. Iithaarka waxaa la yidhaahdaa wixii adduunye ahaan aad adagu xaq u lahayd ood ruux kale uga tanaasusho ood siiso isaga aad iska hormariso. Atharaduna iithaar baa marka taa la yidhaahdaa. Atharaduna waxaa weeye wixii aad wax ku lahayd ee dadka idinka dhexeeyeen ay dad gaara la keli noqdaan oo iyagu ay ka faa'iidaystaan keligood. Wuxuu markaa rasuulkuna farahayaa buu yidhi sallallahu calayhi wasallam, war wixii adigu shaqsiyan aad wax ku lahayd haddaad weydo maslaxada iyo danta guud ee dowladnimo taa ilaaliya, iyadaasaa wax walba oo maslaxa iyo khayr guuda ummadeed uu ku jira. Adiga haddii wax gaar laguu diiday ayaysan ka dhalanin dantii gaarka ahayd ee laguu diiday ama lagaala gaar noqday inaad tii guud u dumiso, yaana ka dhalanin ee sabir oo dulqaado, weliba wixii xil iyo mas-uuliyad lagaa rabay siday ahaayeen u siibo. Wacalaa atharatin wacalaa samci waaaca ayuu rasuulkuna ayaan kula mubaayaconoon heshiis kula galay, calaa atharatin la keli iyo la gaar noqosho, calaynaa annaga dushayada lanagala gaar noqdo wixii aan dadku aanu wax ku lahayn inaga wada dhexey. Waa qodob kale ee wacalaa anlaa nunaasica, inaanan la doodin oo aanan la qabsanin al-amra talada iyo hoggaanka ahlahu dadka gacanta ku haya inaanan la qabsanin oo meeshii aan maxaa aynasan noqonin meel maanta dhan lagu wada dagaalo oo markii isku qabsado nafasaad waxaa dhici ah in dal iyo dad toona ay saaxiibo baaqi noqonin, dal iyo dad toona inaanay baaqi noqonin. Marka xukun aad weyday, xoolo aad weyday, yaanay ka dhalanin in maslaxada iyo dantii guud in loo dumiyo oo loo baabiciyo. Wacalaa anlaa nunaasica, inaanan la doodin oo aanan la qabsanin al-amra talada iyo xukunka ahlahu dadka ahalku ah markaa gacanta hoggaanka ku haya. Kullu dalika ma aha macnaheedu inuu isagu mar walba qofka hoggaanka haya fiican yahay, laakiin waxaa la fiirinaya waxa weeye maslaxa guud baa la ilaalinhayaa, maslaxa guud. Marka adu haddaad wax tabanayso oo dulmi aad tabanayso, isabiro, dulqaado, si aysan hadhowtoola u dhicin in dal iyo dadba la waayo saaray u dhicin. Taariikha hadda aynu joogniyo kuwii horey loo soo maraybana waa tusaale, waa ku filanyihi. Ilaa an taraw, inaad aragtaan mooyaane kufran gaalnimo, bawaaxan oo cad, oo qofka hoggaanka iyo xilka haya gaalnimo cad oo aan biyo ismarinin oo si la yaqaano u muuqato mooyaan. Ilaa an taraw, inaad aragtaan mooyaan kufran, kufriga gaalnimo, bawaaxan oo cad, cindakum agtiina, min allaahi alla weyne xaggiisa tacaalaa sareeye, fiihi kufriga gaalnimadaasi aad burhaanun, caddayn diineed aad u haysato. Sidiisa kale waa daalim, sidiisa kale waa faasiq, sidiisa kale xadgudub buu leeyahay. Laakiin inta uusan gaadhin gaalnimo cad, gaalnimadaasuna aanay maxaan ku idhaahdaaye aynay mugdi ku jirin waxba fawdo iyo dhibaato ha samaynina. Fawdada iyo dhibaatada laba mahdiye waa un lagu baaba'aa. Wacalaa an naquula, wadamada hadda ugu dambeeyey ee muslimiintu ay ku baabi'een ee diinna aanay ilaashamin, dhiigna aanu ilaashamin, cirda iyo sharaf aanay ilaashamin, dadkoodii aaminiinta ah ay hadda qaxooti laga ganacsada ay noqdeen, waxa ugu dambeeya waa Suuriya.
dadkaas waxaa ku dhacay balo fiirto, wixii ay ka cararahayeenna weli waa taagan yahay, dal iyo dadna ma hadhin, waa la baabaay. Wixii xataa waddanka waa isbedelay. Waddanku marka hore xataa qaalibiyo dad sunna ahaa degana. Intay arrintanu dhacday waa la dhalan rogay. Intay dhacday arrintani hadda xataa waa la dhalan rogay. Sanawaad ka hor xataa sidii la ahaa lama. Dhulkii laga qaaday, wax walba laga qaaday, iyagii bannaanka la dhigay, wakaasaa caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo dadkoodii laga ganacsanay. Marka fitanta qaarkood, fidnooyinka qaarkood dhacahay, waxay u baahan yihiin dadka muslimiintu inay wax badan ay wixii la soo maray iyo waxa dhacahaya inay wax badan ay ku cibro qaataan. Waxa ay ka cararahayaan wax ka daran bay ay gelayaan marka tan. Wuxuu ka cararay wax ka daran ayuu gelayaa. Wacalaa an naquula, mas'alada marka waa mas'alo u baahan in loo daayo dadka ahlulcilmiga ah ee weliba da'da iyo khibradana leh. Dadkaas oo iyagu miisaami kara masaalixda iyo mafaasida. Waxa aan doonaynay maslaxada ah ma xaqiijismi kartaa oo fasaadkan hadda aan ka cararaynahay ma yaraan karaa? Mase waxaan haddii lagu dhaqaaqo dhibkii aan sheeganaynin ka cararayna ku ka daran baa iman? Diintu waxay u timid in masaalixda la ilaaliyo, mafsadadana laga hortago. Marka maslaxa yar adoo u socda haddaad mafsado ka weyn keenta ka war. Adoo dhulmi ka cararaya dad baa la xidhaa iyo dad baa xoolo laga qaatay adoo ka cararay, haddaad in dadkii oo dhan la baabiiyo aad keenta ka war oo cagta la mariyo. Arrintaa marka waa arrin u baahan in dadka ahlulcilmiga ah oo weliba cilmigoodu ay da'da iyo khibradu u dheerto. Nin dhalinyaro wuu jiri karaa oo cilmi iyo diin bartay oo kutubta ka akhrid, laakiin khibradda iyo aqoonta uu u leeyahay nolosha iyo wixii la mid ah way yar tahay. Ninkaasoo kale marka aduu experiment aduu dadka ku sameeyo oo uu tijaabo bal aan ku yar tijaabiyo ma nafta dadka bini'aadamku bal mar aan ku yar tijaabiyo hadhow tole inta kale ma suuragal ma? Sidaadubana fitnadu marka hore ay soo socoto dadka ahlulcilmiga iyo khibradda uhu way gartaan. Waxaa dhowr meesha balaaya ka soo socotay inaga daayo. Boqoltiin bariya magac baa markaa loo bixiyaa. Baasha ay ka digaya marka intay timaado ay dad iyo dalba baabiciso ayay intay madaxa qabsadaan Allah waraa wixii la sheegay. Allah maxay taraysaa? Wax walba cagteele hadda garashada hadda adigu aad garato Allah aad leedahay maxay macno ku fadhida? Wax macno ku fadhida lama arko. Sababta dhibku marku intuu wax walba intuu baabi'iyo aathaartiisii la arkay cid walba garan aqooyahan uma baahna hebelo uma baahna waa la wada karana. Marka masaa'ilka noocan oo kale oo masiirka ummadda iyo wixii la xidhiidha ah suuragal maa dad dhalinyaro ah aqoontooduna ay kooban tahay, khibradooduna ay kooban tahay, fahanka adduunkaba tarkiibadiisa ay ka haystaanna ay xaddidan tahay masiir ummadda intii loo dhiibo sida qaalin yaroo layli ay la buubaanteen ay la buubaan waa waxaada dhibka jira wey. Dhibka hadda jira weeyaan. Ruuxii damcaa inuu qabtana tiimbarayaal la yaqaano waa fulay oo waa sidana waa jaasuus oo wax la yaqaano alaabba loo qaybin dadka. Berina isagii baa laga yaabaa oo haddana ciidamo dhinaca kale ka socdo. Maalinba saf buu hogaamin, berina isaga waxaa laga yaabaa dhinaca kale wax ka daabulaya in la arko. Fitan aad u culus baa jira. Arrimahan oo kale waa arrimo u baahan in dadka ahalka u ah looga dambeeyo. Se nin walba dhihin maxaa goora waan darsano opinionkayga iyo ra'yigaygan ka dhiibanaya. Wacalaa an naquula, wuxuu kaloo sidoo kale rasuulka ballan nagula galay an naquula ilaan dhahno
بالحق حق إن أهرى أينما كنا ملكست أنشونا لا نخاف أنه من كبقين في الله ألا درتي إيا شرعك عدين ديسا لومة لائم قف دقالة هي الدقالك. طيب وحاك لدون أفك هذا الك هي قعنك هذا الك لدون إن أفك لغا هذا الله ويعلم هذا منكر كأي إنكران ويرى هذا شيء مبنان شيء وحاران شيء هل تشوجيو وشيء لو بهني هل حرو هل ديلو وحي كلا دعي كراها إن حق الله عدهيو إن الله نصيحيو وحلو شيغو كل بسيدة أي نصيحة سو كسور تقيلي كرتو أي كو غاري كرتو يضا الله مرهيو waxaa ka duwan midda ah khuruujka iyo bixitaanka iyo hubka hal la qaato. Markii hubkii la qaateen, cid wax soo hooyisay anigu hadda ma garanayo. Meel walba oo la qaatay, intuu wixii laga cabanayay berigii hore, meel ka daranba. Soo qaada Liibiya awey, hasheegi. Yaman awey, hasheegi. سوريا أوي هشيك ضدن له ويو شيدو ينكالا له إلى مشاريع كان نحفو شدار ومحاتوك شافي قاد أدقي لغو نحمر وأبانتا كفير سبلا بأبانتا وحي لغا عرهينا وكسي داري فسادك انت بقول قرب سي غارين كبد marka xamaasad aan meel dheer gaareen oo durbinta ruuxi xiqo laakin inta yarta oo afuufan yahay wax walba sida madfi uga dhaxdusay haqq in la cadeeyo loo nasiixeyo washeelo laba horan laakin mas'alada gacanka hadalka oo wax dhibka ugu badan hadda iyo burburka ugu badan uu ka yimid weeyo rawahu al-bukhari wa muslim al-hadith al-thani wa al-thalathun an ubadah ibn as-samit radiyallahu anhu qala wahyuri bay'ana rasulullah rasul kilahiban heshiis iyo ballan la kalay wuxuu sallallahu alayhi wasallam wuxuuna nagu yiri ballanta naga qaaday ala alla tushriku billahi shay'an sami'atin qara حوغا نسخ ذا إنو يركي لدوان وحو يلي بايعنا رسول الله هذا جمع بو كان لغايا رسول كلاهي بان مبايعي إيا بلان إيو هشيس لغا لأي بولي صلى الله عليه وسلم وحونا نقولها اللي أو نقول يلي مركان هشيس لغا لأي على ألا تشركو إني ذن لو ذا چنن بالله ألا ويني شيئا وحبا شرطي اي هشيسك كوباد ان لاق قال ان ان الله جل وعلا اشريك يلي كي سير يا كي سوي بان اسك الى المصوت الذنب بني ادم كدعه شركه او وين ولا تسرقوا ان اذا وحبا حدن وحتو يد اسك الى لسان حولها بني ادم كانت كحد غدبتان او سق رسودي او دوماله ادو قادتان إنا تائسك إلى لسان ولا تزنوا إن إذا زيني سنين وفاحشة أدسك إلى لسان كو دعيتان كذا وحبنتي نتران كأد حفظ دانو إلى لسان ولا تقتلوا أيضا ديلين أولادكم إلمهننا أيضا ديلين سببت وحدوني بها النقطة خشة إملاق انتي قرآن كاللغو الشيغين ها النقطة أما أجيدا كالبها النقطة إلمها إلهي سبحانه وتعالى إذن كبيري هدو صار الشيء هدو على الكتيرتون إن إذن إلمهي ندلل ولا تأتوا أيضا لإيمان ببهتان بين يعني بين أبورت كاسو تفترونه أذ أبورا نيسان إذنكو أتسمي نيسان بين أيديكم
gacmihiina hortoodii iyo waarjulikum aad ka samaynaysa bahal beena oo mid la soo xigtay oo ruux kale kugu yidhi iyo saasaalaalaha midna aan ahayn oo isagu intuu ruuxu alifay oo intuu meel isugu soo xidhay uu si fiican u farshaxameeyey kadibna mujtamici kusii dhexdaayo baashaa iska ilaali. Hadda been qaan gaadhay baa adduunka rugtay, bahal been oo qaan gaadhay oo muuqaale iyo kalaro kala duwan oo fara badan. Marka beenaha idinku intaad iska abuurataan oo dadka aad ka samaynaysaan oo buhtaanka kaasaa la yidhaahda, waxaan sal iyo raad toona lahayn ayaa ruuxan u abaabulaya alifahaya, waxaa lalahaa sheeke la yidhaahdoona ku sanad wuxuu uga dhigayaa waxaa la sheegay iyo waxaa lalahaa. Taana iska ilaaliyo oo waxyaabaha mujtamaca burburiya hadhow toolana xataa meel laga qabtay iyo meel laga raad raaca xataa aan lahayn. Beentu hadday sanad leedahay yaa kugu yidhi hebelba igu yidhi yaa kugu yidhi hebelba sanadka baashaasoo kale leh si unbaa loo tixraaci karaa, xataa wuxunbaa laga daba dhihi karaa. Bahal meelay ka timid aan la ogeyn, cirku uun jug ka soo tiri ayaa hadda adduunka kharibtay. Taana iska ilaaliy buu rasuulullah sallam, beenaad idinku aliftaan iska ilaali. Walaa tacsuunii, aydan sidoo kalena igu caasiin oydan igu khilaafin fii macruufin, wax wanaaga haddaan idin farana inaydan igu caasiyaynin oydan ka hor imaynaynin ee cala samci wa taaca, ama culaysa idin ku noqdo ama yaanu idinku noqonin. Faman wafaa, qofka oofiya minkum idinka idin ka mid ah ballamaha aan gallay say u dhannaayaan qofkii wada oofiyo siday tahay uga soo baxa, fa ajruhu ajirkiisu cala allaahi, alla weyne dushiisu ah. ilaahin baa qofka ajirkiisa xisaabi kara, wax weyn baa ilaahay agtiisa u yaal. waman asaaba, qofkii asiiba oo ku dhaca min daalika, waxyaabaha la iska soo reebay waa wixii shirkiga ka sokeeyo, wixii shirkiga ka sokeeyo wey. waman asaaba, qofkii ku dhaca min daalika munkaraadka la iska soo reebay shay-an, wax ka mida qofkii ku dhaca sida sariiquu sameeyey ama zinuu sameeyey ama qatli buu xataa sameeyey, oo fa ukhida bihi, loo qisaaso fi dunyaa, adduunyada loo qabto oo loo qisaaso, oo haddii tuuga ahaydna gacanta laga gooyo, haddii zina ahaydna qaybaheedii kala duwanaa la mariyo, fahuwa akhdiga iyo qabashada iyo ciqaabtaas lahu isaga kafaaratun, dembi dhaaf iyo watahuurun, nadiifin buu yahay. cuquubaadka la ciqaabahayo qofka oo sharciga cuquubada uu saaray oo lagu fuliyo mujtamaca intiisa kalena xifdi iyo ilaalin iyo digniin bay u tahay, qofkii khaladkan ku dhacayna dembi dhaaf iyo maydhitaan bay u tahay. Qofka marka qof la tahiray oo la nadiifiyey oo wixii uu mudnaa abaalkeedii adduunka lagu siiyey wey. waman satarahu allaahu, ilaahay qofka u ceeb qariyo isagoo xumaantaas dembiyada ku dhacay aan shirkiga wixii ka soo haray, fadaalika qofka xaalkiisa iyo arrinkiisu ila allaahi, ilaahay xaggiisu buu ahday, qofkaasoo taxta mashiicati illaahi ayuu ku jiraa subxaanahu watacaala. in shaaa, ilaahay haddii uu doono, cadabahu, qofka waa cadaabahayaa, bicadlihi buu ku cadaabayaa sababtoo isagaa mutaystay, lama dulmin. wa in shaaa, ilaahay hadduu doonana, ghafara lahu bifadlihi wa raxmati, ilaahay hadduu doonana qofka waa iska cafinhayaa naxariistiisa iyo fadligiisa ayuuna rabbi jalla wacalaa ku cafinhayaa, ma mudnayn, laakiin ilaahay baa isaga naxariisanayo sababtoo ilaahay subxaana watacaala raxmadiisu waa waasic, waraxmatii wasicat kula shay. rawaahu albukhaariyu wamuslima. xadiidkana ugu dambeeya soo socda insha allahu tacaala. xadiidu athaalith waathalaathuun can abi hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, kullu sulaama, xubin kasta oo min annaasi dadka ka mid ah, calayhi xubinka dushiisa sadaqatun, sadaqa ayaa dushiisa waajib ku ah.
كل يوم مالين كستين صدقه واجب كتهي يوم كاسو تطلع فيه اي صبح الشمس قرح مالين كستا واجي سو بري قرح ديس صبح حبن كستا حبنها كميدا صدقه فوشو كو بريست بني ادم كورا سيد حديث كان في صحيح مسلم الرسول كعدي عليه الصلاة والسلام صدح بقل إيا لحظا حبنات أيو ككوبني مركا واقي كستو بريبا صدح بقل إيا لحظا صدقة أيا لغاربا صوتا حبن كستا شكر إيا مها نقبو كاقبا هي أليه كسيه مالين تانا كوداي إنا دوغو شكر إذا دوغمهد عليه سبحانه وتعالى marka subax walba 306 sadaqo ayaa la inooga fadhiya waqfkii xubnihiisu ay u dhameystiray in oo taab u wadayeen qofkii wax kamid ka maqan yihiin inta abu ka gooyna inta soo hadhay in baa waa ugu bariyaaya tayib maxaa marka sadaqo noqon kara waxa ay tahay in lagu dadaalo oo subax walba la isku dayo in sad inta la gaarsiyo inta xubnahaagu yihiin wuxuu rasuulku sallallahu alayhi wasallam yaa cadiilo mataaba idin qaran idinka ahay saxwi waswaafaq sanaka yaa cadiilo ruuxi inuu u cadaalad sameeyo bayna al ithnayn laba dhaxdood inuu cadaalad ka sameeyo laba qof oo wax isku qabatay ama qoysan noqdo ama mujtamaac intiisa kale wax kamid ah noqotee laba qof oo wax isku qabtay oo dood iyo wax soo dhaxmareen inuu qofku cadaalad u sameeyo oo cadliga uu ku kala saaro oo xurguftoodi intuu xalliyo sida cadaaladda uu ku sameeyo ama xukum uu yani cadaaladdaas ama sulh ha noqoto ama xukum uu soo saaray ha noqoto ee waa sadaqawi sawta mujtamaci qaar kamida oo madaxa iskula jira dhaxdoodii xallisay oo xaqoodii aad u kala sheegtay وصدقوي ويعين الرجل نن أيو أكال مين هيا على دابته قاديد كيسو أكال مين هيا فيحمل عليها دشو كساريا روح عريان النافع وقاديد كيسي أما قادي كيسي أما باسكيل كيسي باسكيل يانا لينا أضو وحي الراعي ربي أما قاديد كيسا كالا ayaa ruuxii ayaad qaaday oo waad xambaartay oo dushiisii baa saartay aw amase yarfacu wuxuu u koryeelayaa calayha daabadii mataacahu alaabtiisa ama ruux gaadiidkiisa fuulay oo curyaana ama naafaa ama ruuxu dooniba ha noqdee alaab dhulka ka taala oo qaadashadeedu ay ku adag tahay baad u soo qaaday oo waad u dhiibtay oo hoobaad ku tiday arintaasuna sadaqatun waa sadaqo middaad samaysaba qofka caawinta aad ruuxan caawisay waa sadaqo weyaan ruuxan la caawinaya shardi maaha muslim inuu yahay shardi maaha waa ka ajir badnaan kara laakiin shardi maaha ruux kastoo bani aadana oo caawin kaaga baahan oo xaalad iyo duruufi la xidhiidho waad caawinaysaa walkalimatu kelimadii atayibatu ee wanaagsanayna صدقة وين كلمة وناكسن لهتان كالله يدنا وصدقة أما سواء كانت طيبة في حق الله أم كانت طيبة في حق الخلق وناكي داسو أما هكو سابسان هذا وحق إلهي كحريس جل وعلا سيدا تسبيح دا تحميد تكبير دا يتهليش يقران وكلمة طيب أما في حق الناس هالنقطة هذا الوناكسن إيه هذا المعان إيه إناد يعني خير آت أقوياده وناك آت فرطه حميد آت كريبته مصالح دي سيد دن ديس آت وغن الصياحي سات كولا تاليسو وكاس مارك هذا الوناكسن وصدقاء لغو حسابي وكل خطوة تلابك استوى يخطوها الروح وقاد إلى الصلاة صلاة وصوقاتا صدقة كوريو آيه مارك آت كسوا بحضا labada lugood midba talaaba lagu qaado marka talaabo kasto aad qaadayso lugaha aad ugu soo socoto masaajidka iyana sadaqay ku tahay ajr bal aksara min dalika nusuustu waxay ino cadaysay labada talaabo midna
in dambi lagaaga tirayo midna in darajo lagugu siray. Marka dambiga lagaa tirayna waa sadaqadii, darajadii kor lagugu qaadayna waa sadaqadii talaabo kasta. Marka masaajidku marka aad maanta dhan ku soo noqnoqoto aad u soo lugayso oo waxaaba laga yaabaa 360 sadaqo inaad halkaa ku gaadhsiiso. Wadallu tariiqi, wadada tusideedana sadaqatun wey. Qofka inaad wadada tusto, qofka musaafirka ee socotada ee aan dal iyo dadtoona garanaynin, inaad wadooyinka aad tusoo tiraado meesha darto halkaasa loo maraa halkaasu ku yaala aad arintaa ka caawiso iyadana waa sadaqo. Haddii aad xataa sida maabka loo baadhiyo, sida tomtomka wax loo geliyo, haddaad intaasoo dhan haddaad tusto ood ka caawiso, kulli daalika waa sadaqo wey. ويميط الأذى دب إنو كدر يأو كقال عن الطريق وددا لما ريانا يدنا صدقة موي وددا إددكم مريان وحكستو ددك نبها يأو يال إنا تقاد أما نقح إيا وح ددك إنتا يكتران ترودا لقطع يكتل فانيان هنق أما قردها إيا وحيابان إنتا يتشابان هدو تولى روح مدي يكس أوسو دوسي هنق دانو غاري كبان شارينا يو ama najaasooyinkii wasakhdii waxa yaalaha noqdaan wax kasto dadka meesha maraya dhibaya inaad meesha ka qaado laana wadadana waa maslaxa guud waa dan guud oo dadka dhanka dhaxaysa muslimkooda iyo gair muslimkooda marka meesha bani aadamku wada isticmaalayaan waxa dadka meesha maraya dhibahayo dhan inaad ka qaadana iyadna waa sadaqo islaamku waa midka dadka baray waxyaabaha guud si voluntary ah looga shaqeeyo islaamka baray oo ruuxu u arko mas-uuliyad guud oo saaran oo wixii dhibaha meesha yaala aan dowlad iyo dad shaqaale gooni oo ku mushaaqaata aan laga sugin ay tahay adigu waa mujtamacii baad ka mid tahay meeshana waad nacfisanaysaa isbar inaad waxaa cajaa'ib la mararka qaarkood iska dhaaf meeshii dadkii guud ee bani aadamko dhan ay isticmaalayeen meesha innagu aynu isticmaalayno ku cibaadaysanay masaajidka oo kale iyo wixii lamid ayaa waxaa laga yaabaa ruux inuu arko intaasoo shay oo dadkii dhib ku ah. Qof waxaa laga yaabaa gaariga si khaldan u dhiganayo oo hadhow tuulo dadkii dhib u keeni karo, accident iyo shil abuuri karo. Waxaad moodaa saa unbaa isha la isaga fiirino la isla hadli maayo. waxay u baahan tahay in qofka la saxo oo la yiraahdo qasab ma aha inaad meesha adiguna aad shaqaale ka tahay, ruuxuna ma aha inuu aamino ruux meesha mas-uulka unbaa khalad kuu sheegi kara ma aha, khaladku waa khalad. Haddii lagugu baraarujiyo u dhagan nuglow inaad waxaan khaladka iska dayso, intaasoo shay oo dadka dhib ku haya laga yaabaa inaad aragto, jaranjartaa laga yaabaa wax ruux hadduu ku istaago aan arkayn intuu la ordo jabo inuu keeni karo, kabaha laga yaabaa inaad aragto iyagoo meesha yaallo caruurta yararka markay dugsiyada ka baxaan ilmaha waad aragto caruurteenu gear 5 ay ku dhaqaaqaan yararkeen markay socdaan gear 5 ay ka bilaabaan socodka orod. Haddaan laga ilaalinin raafka u gelaya labo ka jab halkaas u dhacaayo, waxaan u baahanahay marka waxaan waa sadaqo ilaahay agtiisa ku xisaabsan. Waxa danaha guud loo sadaqadii ajirka loo geliyana waa ma maslaxada guud ee caamka dadku waxaa loo doonayaa ruux walba inuu dhinaciisa ka qabto, waa mas-uuliyad ina wada saaran wey. Arrintaasu marka rasuulku sallallahu calayhi wasalam ayuu nagu baraarujinaya, wuxuu rasuulku ku soo ururiyay xadiid kale, wuxuu yidhi wayujzi'u min dalika ragcataani yarkacuhumaa min adduxaa, ilaahay naxariistiisay ka mid tahay 360 sadaqo oo subax walba tir kow haltana laba saddex waxaa laga yaabaa inaa qoraxdu waa kuu dhacdo iyadoo weli dayn lagugu leeya baaqa ay kugu tahay, haddana biri baaqa kale haddana isku kaa gaadhgaadha marka baasha si ay marka kuugu sahlanaato. Rasuulku sallallahu calayhi wasalam diintu waa yusri waa fudayd, laba ragcadood barqadi tuko, labada ragcadood qadhkasi khalaas, 360 dayn ee maanta maalinta kugu taagnaa balansigu waa zero kuu noqonay, bal xagga khayrkaad joogta xagga kale ayuu kuu buuxsamaya. Laba raacadood barqadii aad tukato
صلاة الضحى ما شاء الله وكا. ويجزئ من ذلك ركعتان يركعهما من الضحى. لو ركع ضد صلاة الضحى وما قعد وهذا حاجة يقول براروشي صلاة الضحى لما ذا ساكو غفلة جزاك الله لقب الله وقتك نهيك ولقى صابحه قرح وعكار صاكح إلا وقت الاستواء لقى قاعد ولبا كلما أي حق قرح كليلك أسي نواته أجر كيد مركز وصيبته. نبي أنا صلى الله عليه وسلم صلاة الأوابين حين ترمض الفصال يعني دتك التوبة كان كبدا صلاة هذا ووقتك أي نرجوه أي عقا كبودان يا شاو عمر يا شاو عبد الرزاق ركع أبا فسير بانم عليه يعني مركي نرجوه يا وساعد أن لكم حديدي كره كلما قرح ذو حقه كليلك يسيء دواته مثلا طبانك مركي ماش ورسولك وكهل لا يصلى الله عليه وسلم مركا الله فيري وجزيرة العربية موقتة قرح ذو مركا حانو ملايين بأفر ساعة دي سوق دي ميلها شان ساعة دي لقار وقرح ذو أب أكل ولا طايو عكتا دولك الله ساري كريم هايو ولا ها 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 marka salaadaas waxa la yiraahdaa laba raacadood ba ugu yar inta la tukado ee sideed baana ugu badan ay culimadu sheegan sideed ayaa ba laba iyada waa laba waa sadaqadkii wixii laga rabo dhana waa ka ridayaan waana cibaado inta badan dadku aysan aad u haleelin aadna u fadhi ajr badan weeyaan waxa ajrkeeda kugu filan 306 sadaqo laga rabay xubnaha dhanba marka salaada حبنا هم باكا قيب قاطعه لما شكري جي مركوي وإلا وذا إيمان هيان الله سبحانه وتعالى هينوفض ذايو صلاة دائيو أعماشك على صالحة وجزاكم الله خيرا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين